ciyaartoodan ayaa ka yimid dalka Australia, waxaana garoonka diyaaradaha ayaa dhacda ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso oo garoonka diyaaradaha Dancada warbaahinta kula hadlayay ayaa sheegay dhalinyaradan inay yimaadeen dalkooda islamarkaana lagu dhiirigeliyo wadanimada ay muujiyeen ee daljacaylka ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan garoonka Dancada International ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno ciyaartoydii Soomaaliyeed ee qurbijoogta ee ka timid dalka Australia. Waxaan ku faraxsannahay in wasiiradda dhalinyarada iyo sportiga, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, xiriirka kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadirba ay halkan u joogaan in dhalinyaradaas lagu soo dhaweeyey dalkoodii, islamarkaana lagu dhiirigeliyo marxabada iyo wadaniyadda iyo Soomaali jacaylka ay muujiyeen, islamarkaana rajaynayna shacabka Muqdisho inay si wanaagsan u soo dhaweeyaan maalmaha ay joogaan, ciyaaraha ay ka qaybgalayaanna laga soo wada qaybgalo. Marka waa maaha markii ugu horreysay, tanna waxay tusaysaa horumarka dalka uu maalin walba ku tallaabsanayo, gaar ahaan caasimaddii. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa wasiir Khadiijo iyo xiriir kubadda cagta oo runtii suurageliyey in dhalinyarada ciyaaraha dibadaha naga jira Soomaaliyeed fursad loo siiyo wadankoodii la xasuusto. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Yiriye oo soo dhaweysay ciyaartooyda ayaa caddeysay in jaaliyadda Australia kaliya aysan halkan u imaan inay kubadda ciyaaraan, balse ay jiraan adeegyo caafimaad oo si lacag la'aan ah ay ku sameynayaan dhaqaatiir la socota ciyaartooyda. Waxaa la socda maaha kaliya inay ciyaarayaan, waxaa la socda dhaqaatiir. Waxay samayn doonaan haddii Allah awoodda leh ogolaado inay dad ilaa 100 qof gaaraya indhaha u fiiqaan, dumarka isku furanka ilaa 50 qof haween ah inay fiis kulaha ay ka qayb qaataan. Waxaan annagana ugu dareynaa haddii Allah awoodda leh ay ogolaado, maadaama barnaamij qaran oo horkacayo madaxweynaha jamhuuriyadda uu jiro, annaga in gudoomiyahana si gaar ah ayaan guddiyada ugu wada shaqeynaa. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciyaartooyda jaaliyadda Australia ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, waana markii labaad oo ay yimaadaan caasimadda iyagoo kulamo la ciyaari doona kooxaha kala duwan ee dalka.